cadawga soo hangal taagaya uu hungoobi waa murta ay ku saasan tahay faaladeena warku waana qalinkii Xuseen Cali Nuur adawga uu soo hangal taagaya inuu gacanta ku dhigo dalkeena iyo soo khayraadka Ilaahay ku manaystay dalkeena uu gacanta ugu dhigo taariikhdu waxayna baraysaa in cadawgu hore ugu hungoobay maanta aanu ku guuleysan doonin waxana guuldarada ugu waana jacaylka xornimo iyo nabadeed ee shacabiga xilligan waxaan qarsoonayn oo noo muuqda in cadaw midabyo kala duwan iyo ujeedooyin bale uu ku taamayo sida uu gacanta ugu dhigi lahaa bugacadan aan dunida ka degannahay oo ah mid muhiimad gaar ah u leh caalamka waxaa intaas u dheer cadawga oo u soo hangal taagaya khayraadka dihin ee kala duwan iyo macdanaha muhiimka ee qaar ka mid ah gabaabsiga ku yihiin dunida cadawgu qaabo kasta iyo taba kala duwan oo uu adeegsanayo iyo shirqool kasta oo uu maleego waxaanu suuragal u noqonayn in xornimo jacaylka wadajirka iyo midnimadeena waxa hore loo soo arkay markasta oo marxaladaadii ay la soo diristo shacabigeena in Ilaahay faraj u furo cadawga dalkeena u soo hangal taagayaana aanu tuhun goobo maanta waxaan filaynaa in xaaladu ay sidaas u ahaan doonto waxa soo kordhaya dadaalada uu cadawgu ugu jiro sidii uu waxyeelo uga geysan lahaa dalka waxaase la uga baahan yahay qofka soo muwaadin ah inuu yeesho feejignaan dheeraad ah waxaa la inooga baahan yahay inaan ogaano in xornimo ku noolaanshaha iyo midnimadu ay yihiin mataaraan kala maarmayn waxaa loo baahan yahay in adkaynta nabadda wada noolaanshaha iyo wada lahaanshaha dalku ay ahaadaan dareen iyo ficil dhab ah oo u baahan in naf iyo maalba loo huro waxaa diiradda saaran in la ogaado dareenkeena dal jacayl oo maanta ay la soo gudboonaadeen duruufaha adag oo ay ka mid yihiin dagaalo hubaysan xaalada dhaqaale darro oo dunida ka taagan abaaro iyo golaafta siyaasadeed taariikhdu waxayna baraysaa in cadawga shisheeye awood kasta oo uu leeyahay aanu ku guuleysan karayn haddaanu taageero gudaha ka helin shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu hore muujiyay in aanu marnaba gacan siinaynin hanqaltaaga cadawga duruufa adag marka ay umad la soo darsaan qaab dhaqameedkeeda shacabigu wuxuu noqdaa ka mustaqbalkiisa raad ku reeba waxa uu noqon karaa mid wadajir iyo horumar ka dhasha ama mid labadaba dhaawaca waxaa la yidhaahdaa awoodda qofku waxay ku xidhan tahay midnimada isla mar ahaantaana midnimadu waxay ku xidhan tahay awoodda qofka dalalka aan dariska nahay ee taariikhda soo jireenka leh ayaa ku mahmaha haddii ay caaro oo midowdo libaaxna way xidhi kartaa jamhuuriyadda Soomaaliland shacab iyo xukuumadba waxay hore u soo arkeen cadaadis cuna qabatayn weeraro siyaasadeed mid diblomaasiyadeed iyo weeraro hubaysan golaaftanka siyaasadeed waxa uu cadawgu u haystaa in lagu kala tagi doono hase ahaatee waa laga gudbi doonaa sidii horeba caadada u ahayd cadawga soo hangal taagaya uu hungoobiyey wadajirkeena aan si adkayno intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa faaladii warka oo qoray Xuseen Cali Nuur waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Saabi Cabdi Goole.